kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka warbaahinta midnimo media qodobada daawan doontaana waxaa kamid ah madaxda maamulka Puntland oo ku kala qaybsamay socdaal dhawaan uu ku tagay magaalada Gaalkacyo ee wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya. dawladda Soomaaliya oo binisay in Itoobiya ay dhaxdhaxaadinayso Kenya iyo Soomaaliya iyo Kenya oo war ka soo saartay koox burcada iyo hubka ay wateen oo Muqdisho lagu soo bandhigay dad shacab ah oo dil iyo dhaawac lagu geystay qaybo ka tirsan gobolka Mudug. حساب دجالتي وحمد وكتاجن حرادة قحوتيجا يكاكما يسومالي كوحي اللودي. مدحبين كلين كمامل كبوتلان أو دي بقول أبتي بوصاصو يسعدال وكتاجا إمارات وكور بحي. بوليس كمامل كسومالي لان أو ساق بتي وحيابها مان كدورية يرجي وتي. ورركي جدا بيجي دجالو يحسدوا على عادات كوي وحما وكتاجن قبل كسول. وكوي تبانكا بشا جولاي سنة كلابادة كون ساقالي تبانكا قدبادي عاد داواتين وحاجين كوي ومهمسان وركا ورباهنتا من الميديا هديات فضلا كعصبتها الجنة الناس بسكرايب ده هات النوديار جروبا قدبادة سيور لما يستران ويدين لسعود سيو أحمد حسن سليمان mahadsanid Farax Cabdi Tarabbi saacadihii la soo dhaafay ayaa warbaahinta Kenya qaarkood iyo kuwa gudaha Soomaaliya ay qorayeen in ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Kenya isla markaana labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay kulmayaan hase yeeshee warkaasi waxa been abuur ku tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxaana xusid mudan in warka ku saabsan in wada hadal laga geliyo badda Soomaaliya ay hore u beenisay madaxtooyada Soomaaliya wasiir Cawad ayaa sheegay in warbaahinta Soomaaliya ay mar walba ku dhiiradaan warar been abuur waxaana wasiirku sheegay in go'aanka la xiriira badda Soomaaliya oo ay Kenya muran gelisay uu wali sidiisii yahay isla markaana uusan jirin wada hadal laga gelayo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta saldhig galbeed ee degmada Dharkenley waxay ku soo bandhigeen 6 ruux oo lagu eedeeyay inay ahaayeen burcad iyo hub ay wateen kuwaas oo maamulka gobolka Banaadir uu ku sheegay in lagu soo qabtay howlgal laga sameeyay magaalada Muqdisho goobta lagu soo bandhigay burcadda iyo hubka ayaa waxa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale waxaana maamulka gobolka Banaadir uu hubka iyo ragga burcadda uu ku wareejiyay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray ragga hubeysan ee dadka shacabka xilliyada qaar dhaca u geysanaya waxaana sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ay talaabo ka qaadi doonaan isla markaana qofkii ka daba yimaada ay u aqoonsan doonaan burcad kalkaal maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgal lagu burburinayo goobaha sharci darrada ah ee ku yaala hareeraha wadooyinka howlgalkan oo xalay laga sameeyay wadada Makka al-Mukarrama ayaa waxa ka qayb qaatay ciidanka ilaalada deegaanka iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta qaar ee degmooyinka madaxda ayaa sheegtay in tani ay qayb ka tahay howlaha uu maamulku wado ee bilic soo celinta caasimadda si ay ula tartanto dhigeeda magaalooyinka kale ee caalamka iyo dalalka diriska ah dabley hubeysan ayaa la sheegay in ay rasaas ooda uga qaadeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah gaariga la rasaaseeyay ayaa lagu waramayaa in uu marayay deegaanka Saaxo oo u dhaxeeya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob dadka saarna gaariga ayaa la sheegay inay ka soo jeedeen degmada Goldogob kuna wajahnaayeen magaalada Gaalkacyo inta la xaqiijiyay 4 ruux oo rayid ayaa ku dhimatay dhacdadaasi xilli ay ku dhaawacmeen tiro inta ka badan kooxaha hubeysan ee falka geystay ayaa la sheegay in ay goobta ka baxsadeen xilli aanan wili la ogeyn waxa keenay falkan muddooyinkii dambe ayaa waxa deegaanada gobolka Mudug ku soo kordhayay dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil xaaladda deegaanka Doob ee gobolka Sanaag ayaa degan kadib markii shalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhaxeeyay jabhad uu hogaaminayo sargaal hore uga soo goostay Somaliland iyo ciidamo taabacsan maamulkaasi dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu ka dhacay deegaanka Doob oo qiyaastii 45 kiiloomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Cergaabo ee gobolka Sanaag waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac jabhadda uu hogaaminayo Cornel Caare ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo halkaas ku sugnaa waxa lagu soo waramayaa in xiisad u dhaxaysa Soomaalida iyo qowmiyado kale oo ka tirsan kuwa Kenya ay ka taagan tahay xerada qaxootiga ee Kakuma lama oga ilaa iyo hadda waxa dhaliyay xiisadda iyo sida ay ku bilaabatay waxaase warar hordhac ay sheegayaan in dagaal dhex maray labada dhinac ay jiraan dhimasho iyo dhaawac isgaarsiinta oo aad u xun awgeed lama heli karo faahfaahin dheeraad oo arrintaasi ku saabsan
howlgal ay magaalada Hargeysa ay ka sameeyeen ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaha qamriga oo lagu ganacsanayay gudaha magaaladaasi. saraakiisha ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in qamriga la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka deegaanada Somaliland. warka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu sheegay in tilaabo adag laga qaadi doono dadka lagu soo qabtay qamriga. afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faisal Xiis oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in uu ka digayo in waxyaabaha maanka dooriya la geeyo deegaanada Somaliland, isla markaana waxa uu xusay in tilaabo adag ay ka qaadi doonaan dadka ay gacanta ku soo dhigaan. guud ahaan daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabeynayna war wixii dal iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Midnimo Media. waxaana warka si wada jira halkan idinkaga soo jeedinayay Faarax Cabdi Tarabbi iyo anigoo Axmed Xasan Ramaas. tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.